دادا جيران او ضيح دن مرشو اول كو بالش جري كبا معناه ضيح عمام كشتو خباي دادا معناه اصحاب اسليانو يسو بالش عمال اسناك باس داد كاس امان توحك شاياد ضيح وين اسكسايا داد كاس هاد معناه يوتيوبر وين اسكاليان وحال اسكاليان يوتيوبر وين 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 يوتيوبر وين او ما تفدي او داد كنان اسا فيرسان اسا للإماء بلايش ضيح اسن كبا او بالش جرين كاس او جينجين كبر اصحاب معناه داد كاس عنك ياب dad ka hor Soomaalidu waxay aaminsan yihiin anaga Soomaalna waxa aaminsanahay qofka ninka raga markuu xaaskiisa u go'o oo xaaskiisa waqti badan oo la qaato waxaan aaminsanahay in aan nahay macna ee nin xaaskiisa macna ay afduugati oo xaaskiisa saan yeeshi xaaska saaxibti xaaska heebulo waxa loo dari raashinka kale uu yeeli hadii Soomaalna aanay aaminsanahay Soomaali Maxamed Diinna aaminsanahay laakiin taas qald waaye qofka ninka raga markuu xaaskiisa u go'o jeedid waalidkiisa ma iloobin والكيسنا أوكيه حاس كيسنا أوكيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وين بعدين كجوجو وحن لا يعيد تكو حنا جنال كان لي لايف ميديا سيدا ودلنت أنا سحب تخالي يا سيكل الله وني سلامي ما أنتوا هني قول لي لايف آه مجيء قوال لي لايف جنال كان قوال لي لايف ميديا كاميرا مك أوجدين فيديو أنا دوا أوجدين وا سعب كي عطورة حمر أو آه atoora macnaha kaliye maani cameraman waani keenay fikrada arwaayadaha waxyaalaha dhiman keenay waay oo macnaa oo khaldan amal ninka keenay waay atoora xamar ee asxaabtu khaliga ay maanta waxaanay wada horta ee barnaamij aadi ah oo reaction ah reaction kaas oo ku saabsan ee fanaanka khaliga ah ee alfanaan day xadal nurshe oo la magaciisa dalka nurkiisa allah abu ninka la wajidid macnaa magacaas dalka nurkiisa wajidid waa magac macnaha oo aad iyo aad u gadmo waay waana magac u qalmo fiiriya macnaha dalka nurkiis markii lagu dhoyo waxa laga wadi ee dalka nurkiis waxa laga wadaa ee dayax dal nurshe markii oo dalka nurkiis loo bixiyay waxa ahayd markii muqdisho ay dan saneed oo shib ahayd abuu dayaxan ku dhayay markaas isaa shiree dalkii oo dan san muqdisho nal dhan oo joogun nalkii ka maqan oo nuuroon oo kooxleena daaray magaciisa adiga wax leena daareeyni faynuus aan heesa ku daawo jirni ka bacda abuu waxa leey dalka nurkiisa soo baxay hees ugu horay u qaadana waa daaxda nurs waa heesta ay gadmato laay mawlo wallahayo muslim kaaga idil adiga oo maciine madigtaadi baanahay fanaaniinta qaar كم مركز صوب عن هيسود ويجد مان معناه هيسس ويجد مي وآخر حي العقب ذي كيني العق مكي لقى صلا قصوت تجبو وحكيني معناه شعبية في عن يدت في عن أبو داوناي وانو أبو بونيا ده عدنا وش أوجدين ودل كنور كيس مكي الله مجا عشوق المواي دل كمعناه وقت جاس ويد ما دين فنانين تي أو ويناي أو وقت جاس دل كسوال جمي ويد ما دين qaar weyn intee qaarna macnaa way wadanka way ka taariibeen waxay aadeen wadamadan kale aadeen ma fahmino day hadal noorshe ka bacda hadal noorshe soo baxay ah wuxuu qaaday heestaas baliska dhan waa kalkici magaalada muqdisho waxay ku soo noqotay sida hore fanka ku aan jir ay ku soo noqotay dayxan yeeli ka bacdi waxa ku soo deysadeen ay qadarkeeyo naftirkiis buu ku fanaan noqonay heestii soo horeeyso falowe eed magadmin wax soo dhigis ma laakin gadaal ka kaxay dada jiraan oo dayax dal nurshe awl ka uu baalis jiray kaba macnaa dayax ama kisoo qabaay dada macnaa asxaab isleeyo iyo soo baalis amal isla ka baas dadkaas amaanta wax sheegay dayax ween iska sayaa dadkaas hadda macnaa youtuber ween iska dhigaan waxa iska dhigaan in youtube ween ween oo youtube ween oo ma tafadi oo dadkan ay safiirsan ay isla leeyma balaash dayax asan kaba uu baalis jiray dadkaas oo jeedo kabar asxaab macnaa dadkaas aan ka yaab okay برنامج كان سوغودو كلام برنامج كان كهدلا وحا واي الفنان ده حضرنا شو سو قادي هيس اه جلمدوك هيس تاع جلمدوك تاريخ غير اي ليدا دو دو اي معنا دو تان كده لا دو تاريخ اي ليدا وحا واي ده حضرنا شو هيس كما كو قادي انت سن قادين هيس معنا مر وحا لا دياريا ميل قرح بدن لو قادو جلمدوك وحا كسو جيده دماشيدينا فرحيه ay soo jeedo oo ah marwada ay soo dhaxday dayaxda noorshe fahmino magaceedan ku dhay abo afkaad soo baxay ku dhay afkaad daaba ka soo baxay macna farxiyo afkaad ka soo baxay farxiyo dibist loo dhimi yaa magacaas waan ma kari kari billahi markiis ba ma ni shigay magacoon ugu wacay hadii aritin
أنا ما بكيري كيري فرحية معنا دماشي ده إذن هستاس وحكي خيب خادت خيب الواح إيادة إيقابر كلا كدرت فيديو وقال لبا داقا بل سيء واحد يسوق قارت حق أه طيح أنت صندوق من هستا جسيرو تغي جسيرنا معنا ميرو البددا كتاليو خلية اللي هذا هاي تدو حاجرا أو ماش كتاليا وصوق قيلو كدها هيا أضيح هستا نو ماش كدو وربي وحال أماتي قلو ده ماش جوكت أبحيدين برادا so gili aleno anaga meeshan joogna meeshan aan weerdiina waan u rafaadni adna way imaay heesab qadi macquul ma leh dayax so gili $200 haday ximadaas qabsaday waran fanaankiina nahay fanaan weenanahay waran fanaananahay oo xasma abuudu ma hayo asle dayax saaxibkii dayax saas u dhuya ka badi sidii isku murmay ma yahay saaxib xasma naqanniyo qoliya ma doora had min qan soo qabniyo so gili u dhaade day xisbu fikir iyo fikir ka baad konta doorada soo galay sida aan maqlay kulli laakin xubtaas way soo gaartay waan li soo gaarsii balse heesta konta doorada ka badan ee muqalanta baa ilaahay hoos oo galmudu ku socoto galmudu waxa ka soo jeeda dumaashiina farxiyo oo sanu qaan shacabkiisa galmudu ki taageerayaashiisa kulli hadda heesta la wadaaga sida muqaalka waxa ka muuqdo farxiyo iyo gabar kale iyadu eeg oo macnahaani way la yar eegtay gabadhaasna walaashay doon maray heesta laakin beel waa ku dhay macaan waa si kal kacsan u qaaday dadka loo sheegay abuu dayax waa isdhisay studio semester wuxuu semester cameraman oo semester asxaab badan oo semester halaas macnaa istiisa xuddiida in fikashno daawo sida hadda fiirsayna asxaabta qaaliya heesta gal mudug moobilkii aan furano heesta gal mudug aan hadda fiirsan doonaa asxaabta iyada heestadan la gudbaa marka hadda waxa waay wax ila daawanaysiin heesta arashanka bixinuna ee galmudug galmudug ay noolow weligiina jir reer galmudug jira dayaxo adina sidoo kale jir meesha u diidi oo dayaxda nusruwaad saan isku dhuuyo isku socdo oo macnaha subaalko saan dhuuyo oo socdo oo meesha saas mar u diidi jisiir waay waa meesha heesta oo lacnaha macnaha lagu dhahay lacag soo gelno heesta qaadso barada annaga ruuciina meel loo saar xamaad meesha lagu dheewaay heesta marka waxyaalahaas ay ka mid tahay abuu si suciina la eela heesta meelaha macnaha meesha oo meelaha lagu qaaday waxaa ka mid ah badaliido iyo hotel ku yaala badaliido korkeeda waxaana fiidiyo kale muuqday dumaashadii farxiyo iyo walaasheed ay ka muuqdeen iyo dayax dal noorshe maasha Allah calan galmudug ay wataan reer galmudug waxaan ilaahay idinkane jiro jooga ereyada waxa iska leh Ismaaciil wiil lahaayo muusikadan waxa waaye tkhaniin muusikada ninka saan garacay subhaan yaabo waa ka dhisaa subhaan yaa muusik fanaaniinta jiraan subhaan yaa aad jeceliin saad macna u dhaw wax tum karar xamarka waa hada waa arin muusikisa aad weyn waa inoo garaca baasha waa gili aan ka asfaraa bo laakiin sin subhaan yaa markii isgiliyo baasha la raaxaysa subhaan yaa akadeela meesha baasha la fiidiyo si wadno Manta tala lo dayaxay inta aan ku dhisanay galmudug dibaha oo aad ka imayman aya nabad mucleelay manta tala lo dayaxay inta aan ku dhisanay galmudug dibaha oo aad ka imayman aya nabad mucleelay korno macnaa fanaaniinta hadda fiiriya badanan owa lahanka waxa saar jiray qof kale saar jiray fanaanka la saar jiray am abwaan hebel saar jiray hadda la kraanid waxa noqdeen fanaaniin oo lahanka ka saarahaayaan dayaxdan noorsan wuxuu ka mid noqday
فنانين تقدرات وحناي قدر كي هو فنان هزيز لحمسته قدر كي هو فنان سنيله ورلا ما ذنب واحد اسمه عمال أبو لما جو جيال الله لما ضد معناه ها والله ما كنا درن ميس رونالدو لك الله لما ضد ميس وقابي يا رونالدو وديري يا ديا وديري يا كي هو قابي يا وان لحميس هز لحميس أبو كل كاني هرع ديا وحلاي يا برادا كيف جوين أكو جدا هروس عو special thanks وحواي أحمد أنا هستاني كل واحد زوم أحمد special thanks خوف لواحد زوم الله وفند الله هستان هو هست قل مذكوا كسرته تي حد الله شان خالد أبو يعو هستان هذا خالد أبو جدا دتك معنا وحيد هان ديح dadka horta Soomaalidu waxay aaminsan yihiin anaga Soomaalna waxa aaminsanahay qofka ninka raga markuu xaaskiis u go'o oo xaaskiis waqti badan oo la qaato waxaan aaminsanahay inaanay macna ee nin xaaskiis macna ay afduugati oo xaaskiis saan yeeshi xaaska saxibti xaaska heebulo waxa loo dari raashinka kale uu yeeli hadii Soomaalna aanay aaminsanahay Soomaali Maxamed diinna aaminsanahay laakiin taas qalad waaye qofka ninka raga markuu xaaskiis u go'o jeedid waalidkiis ma ilaawo والكيس نو اوكي هاي حاس كيس نو اوكي هاي نينكا مكو حاس ياستو والله لا بلا بيس ادو يا بلا بيس ادو مركز كو دي المركي لا لو مركز كو لي سيدي حاسك معناه ما ان واحد يقول خول ما واحد عبد وما حاسك عادي كان هي ديح حاس كيسا كان حدا مركز ديح معيس او سمينا حاس كيس ولا على تل سو حي ترى سانير سدو كلها بون سمي تاير ياشا سدو لها بون يمكن سمي وخنعي كلا كي ده ده مركز سامسون كل هاي سالفة زعلان كل ملوك برواقي برا ده حبيبي ده كل ملوك كل ملوك يعني ده فرق صعب هذا لا تقو لفتي جوشي هانتن بالنار على البلن لا إيه لا برواقة ده عبود ولا كل مدو جاي جاي لا يبوم كل مدو جاي حبي جرعل ما دافن ملك واحد كل مدو آمين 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 وصدق غير معنا هيستان هيستو ايه ده شو سوى ولاي آمين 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 داي عبد النورشة دتك آمين آمين عندك قول إنك آمين لا أنا سعبيدي إنه معي نافع إنه كل يلي آمين إنه خاب دروي أوكي أصحاب تخلي جاه لما تيجي في السنة يو وما سنتين سيدا فيديو جو تاوتر وحوا هاي فيديو بس داي عبد النورشة وسوق هذه هس تقل مدوب هس تقل مدوب لو هس أدي هذا هو بحصلي وهس سلاح مستي رجعنا وحاسك كبير اسماعيل مخلاي كاميرا مان كيس نوا شرعه واديتك انا اديتك وشرعه مجعيس كاميرا مان كانوا وحاو قلنا مجعيس المام لا ابو معاوا المامي لكن كل واحد لا يا لكن ما سنتين وحنا هذا دو ما دعنا هسه السوق مقابي او اي كان ساسو سوق رحمه كاميرا مان راح تنوش وحنا لا يمكن ما سنتين هذا ما سنتين سيضيع اغدستين وحنا لا يضيع هسه ابو aad iyo aad u fiican tahay galmudug waa hees aad iyo aad qancisay shacabka reer galmudug waxa la yidhin kan sidoo kale to meel walba joogtiin reer galmudug noolaada dhulkiina barwaaqo way sidoo dayax sheegay in aan tagno naftirkiina kolay dayax iyo farxiyo waa dad aad iyo aad u fiican waxaan leeyahay isku waara isku sii waara ilaahay waxaan ka baryaa dhaxdiin in wax sheegdaan aan soo gelin sidaa isku jeceshin in aan ku dhamaatay macna a good luck bishin macna sidaas نذيف وقدود ما جرته واحنا ما جرو لما انه واحد اللي هي عايزتك يداونها يو
لي لايف ميديا اسحبته بشو ما انت واسدح سديت بركه بعدي وحلم فلانه اعرف انت ان شاء الله اسحب باي.